hawa da meshi hablaha gari lagu dhaqo nahyar geeyo ugu weeye oo waafil keedane ninka u dhaxda guri dhigta demam buu helaye ninka ay u dhaxda Allahu barakaatu asxaab dhamaantiin waa idin salaam meel walba aad dacaladiisa ku joogtaan waa walaashin moonita waa idin la isku soo noqosho wanaagsan caawa u jeedin farxaddii iyo wixii dhan dad qaara la tagayn ma fahanteen I don't know moodki dhanaa iga qaldamayba you know guys always waxa wanaagsan qofka noloshiis in la afaara gashto ma fiicna ma fahanteen waxa saas u leeyahay waxa taa karkara idin ku soo galaaya yes waa ogahay laakiin qofka afaaris in la galo mise oo lagu sii badbato yaani lagu mashquul way ka fiican tahay I see some waxaan arkaa commenti qaar eh waxaan arkaa dad qaar oo leh pneumonia kan waa pneumonia san waa pneumonia kan waa please inta aanu igu mashquul leh waxa wanaagsan in aad isku mashquulshid ma fahantay yes maxaa la dhahay hatta asxaabteed maanta wallahi safi cumaan u salaamin waxa saas u dhacdan waxa waa dad qaar oo you know waxa jira oo dad kale ku mashquula waligaa intina soo istaaqufna maanan u soo jawaabin aan ma fahantay laakiin waxa reason ka maanta ay idin kugu soo jawaabayaa waxa tahay hadalkiini nacnacdiini wixiina dhana iga batay ma garateen aniga ay waligaa qofka ah iska ma bedelay soo waxa idin wanaagsan in aad iga degtaan oo caga dhigataan oo you know waxyaalo kale lagu mashquul way badan tahay aa magaaladiina gashiin waxaan dhan iga keenay waxa tahay guys sort sheekada bilowga ah idin kaga soo bilow meelaha la soo fadhiisanaa waxa lagu leeyahay pneumonia kan waa pneumonia yet they don't know my personality yet ani ima ka saayaan waxa qabta ma ka saayaan meesha ka soo jeeda ma oga waxa youtube ugu jira ma oga then waa la iskaga ka mashquula waxa lagu leeyahay san waa kan waa kan waa what the heck please inta ani ugu mashquul lahayd waxa wanaagsan in aad isku mashquulshid ma garatay taada kala dadka commentiyada cayda ah hoos ku soo qoraayeen I know you guys waa ogay inay san dad kale tahayn I know pneumonia family kid inay sharaf leeyihiin always laakiin waxa wasaq oo halka xab nagu dhex jiro waa adiga ma fahantay waxa ku wanaagsan inaa caga dhigatid oo afaarahay aa ka baxdid you get aniga qofna kuma mashquulin nolosheyda ku mashquulay ana isku mashquulay shaqadeeda dadkayga sida qaabka dadkay ugu farxin lahaa aa isku dayaya not in aa adiga nin maxal dhahay ani aa igu mashquusho please amaliyalo ya hor u socda u baahan tahay 2020 aa lagu jiraa dadka inay dad kale ku mashquulaan waa laga fiican yahay you get so ina iga degtid alaah kuugu dubo guys and you know waxa jiraan dad oo you know dhaqanka I don't know dhaqan meeka tahay ma aqaan inta hadda marti aluu leey maashaan baad istaagane waa istaabana qofku waa lagu jeeda xita isma dhahay waxaas dhan anoo u dul qaadanay oo inay yaanyuriin inay qashinyi inay dacsiin aanay ka soo qaadeynin meel bay haddana bulshada bara bulshada inay la soo fadhiisteen magac inay iga dhameji gareeyaan rabaan excuse me aniga I am hadalkaaga iyo nacnacdaada iyo intaasba waxba iga bedelaysa ma fahantay so please inaa iga dagtid wax ka wanaagsan ma lahan wallahi moodkay iga qaseen wallahi been idin ma sheegay waxa caaw makeup kan waxaan dhan soo marsaday xaray video sharaf badan oo qurux badan oo idinka dhan aa ka wada heshaan inaa idin soo duway ahayd laakiin marka arkay waxyaalaha qaar oo meelaha qaar lagu sameeynaa ani ma daabaday xitaa waa la ii keenay ma fahant videoyadooda iyo nonsense kooda ya waa la ii keenay so waxa always wanaagsan in aadan qofka ku mashquulin anigana horta all in that intii dad igu mashquul lahaayeen mise la isqabsan lahaa mise war imaan lahaa waxa uu jecleystaba inaa youtube dhan iska dhaafo gabi ahaantiisaba waxa youtube iskaga dhaafaa inuu waxa waay nonsenskan in aan magacayga dhulka lagu jiido iyo aan businesskayga loo ciyaaray waxaas dartiisa iskaga dhaafaya guys halaa yar dhaqaaqa aa sameynaya ujeedi arki la'dihiin idinka dhan ma fahant xitaa walaa adi nafti kaaga waya i xasdee maxaa kaa sameeyey waxbo so way comment xun iyo waxyaalo qaar aan qalbigay dhaawacay u sameynaysaa aniga inaa meel soo istaagma adi ku caay waa maya inaa meel soo istaagma wax adi ku damage gareynaa mis qalbigay dhaawacay aa ku dhaha waa maya so maxaa kugu kalif in walaashaa mis walaalka qalbigiisa aa dhaawacay guys
waxaan wax laga fiican yahay waay fant in aa waxa wanaagsan aa iska kay amaangelisan ba totally aniga YouTube dhanaan iska dhaafa waxa YouTube iska ga dhaafayna ma ahan in ka cabsasho ayaga ka cabsanaay ee laakiin qeerkayga ii wanaagay intaas aa ku jirto because aniga marabo in aa meel soo fadhiisto oo aa u jawaabo mas'ala ay tamaayaga you get in aa meel soo fadhiisto ala ay tamaayaga ma aboodi mana rabo totally at all uma baahne so guys please and please aniga idinka fikradiin hoos ku soo qora aa walaal faaribixta ina soo galo oo aa ka bixiyo comment yaani commentidiina aa si aqriyo oo fikrad ahaantina waxa u qaadanaysan aa ogaan so guys walaal waxa rabaa live ina soo galo oo commentidiina aqriyo oo aa ogaado sa wax u jiraan ee dadkan waxay iga damacsan yihiin ina ogaado fikradaha you know in isku fikrad darsadana ma xuma mufantin walaahi waxa rabay ina idinka waxa ii yaani dhahdan i fartan ina qaataribi laakiin qalbigaygu isiin waay waan jaba ala uni jaba because waxa uni jaba waxa waay adiga sanqadkaada dhana laga xun yahay hor u socodkaada dhan dad qaar way ka xun yihiin intii lagu dhahlaa abaay you did well abaay you trying safiicna samaynaysa hor u socod kama helaysid kamaana helway ma idinka xitaa idinka ma helway baami amsurun guys run aan isku sheegno aniga idinka aniga aniga waxa igu soo dhaweeyseen sharaf horta been mi idin sheegay si qurux badan ay isoo dhaweeyseen monitor videoyada soo badan monitor kan yeeg en subscribe fiicana isise waa igarab qabteen ila heerka aad taaganahay idinka isoo gaarsiye laakiin aa ku jirta meesha ina saan ii gashaan waa laga fiican yahay you get wallahi ina saan ii gashin waa laga fiican yahay maanta kasoo qaad walaashaada Soomaaliyeed oo kale talo yahay yaani walaashaada adiga kula dhalata kasoo qaad muu galan lahayd in oo baraha bulshada in lagu dhaxaayo waa maya soo waxa soo kale taa diidan haaniga aniga inta ka qaadanay meelna waxyaal qaldama soo dhigi waa maya soo maxaa kugu kalif inaa comment xun ii soo qortid oo qalbigay dhaawacay all that the only thing I avoid garan karo I iska avoid garan karo waxa tahay in a youtube channel dhan iska dhaafo mfante youtube dhan ina totally dhaafo a ugu talgalay jawaab idin ka sugaya ani I need to see comment idin ina arkaa raba waxa qabtaan araba inaan arko ya baan idin ma sheegay 7 months bas a youtube ku jirna 7 months waana alhamdulillah wixii sanad iyo above ku jir waa dhaana ma fahantay laakiin saas ay tahay waxa idin ku jiro niyadiina waxa ku jirto you know like xaq daro waxa la dhaho yaani like xasidnimo it's not good ina qof xasidaysid waliga horumar ma gaaraysaa daa walaashaa mis walaalka ay xasidaysid ma fahantay guys waa iga xanaajisan seriously been idin ma sheegay anoo isdiyaariyey oo raw video qurux badan inaa idin soo duubo a videogaas ii soo dhacay oo waxaas laga sheekeynayo oo magaceyga ku jiro oo sharafteedu meelaha qaar you know meelaha qaar iyo dad qaar afkooda inay igu hayaan magacyo xitaa ma jeclaanin you get laakiin si xun aan samaysan walaahi si xun aan samaysan xitaa dadka xumaanta faafinayo I don't know waxay ka faa'iidayaan dadka ii soo dir videogas I don't know waxa faa'iido ugu jirta ayaga naftigood ma fahantay jawaab aad idin kale idin karaba aniga I'm done for good I'm done totally waa dhamaystay wax walba uma baahni anything youtube u baahnay walaa idinka walaa qof kale walaa nonsense walaa shit wixii kow aniga dukaankayga aniga dukaankayga ilaahayga ahayn ma fahanti bulshada yaa dhexgale dadkii yaa bartay idinka ni bartay idinkoo qalb wanaagsan idin arkay laakiin commentyada qaar xitaa youtube kay uma ogli inuu ku sii haro marka arkay inuu xun yahay hore ka sii delete garaya hal qof iyo labo qof waa delete garan karaa laakiin boqol qof ma delete garan kartid run ma rabtaan spend hal iyo labo comment xun
إن هالقف إلا وقف حن أركت موي ولا أنت كليت واكد اللي تكرين جرا سئسا قلبي ينو قشن كاس وحق من تذا الشيء جاي وودا بعمبو totally مفهمت لكن I see no use ماشي وحاول مجران وحاول مجران totally so أنا جا حق سلاي هايبو أنت وحن أسيب بدل هاي كوي كوبلاوت لبي كوبلاوت سدح كوبلاوت سدح لاس قفوت أو نيجاتيف كأو ديليت كرين جري لكن بقول اسم مرة بقول ما ديليت كرين كرتا ومايا دنا كومنت إنا أوف ده ديت واي أسف إنا رونج تاع I'm not wrong ما قلتني واح قلت أم صوص من دت كمالاس أو وحيا لا حن حنا يكون فافنا يا ما كل ما لا غشان يعد هذان guys I'm sorry انت اسم برانك هيت انت اسن برانك اهد ادنكا ادنكا كشناي ادنكا ادنكا ليسناي مفانتين على ايغر على نقضو اينو رير نمونيتا انا اسن حمانينين بكوس يضو محمان سو ماها سو على ايغر على اهادو انت اسن برانك اهد برانك هدا براتين او قفول بلو سمين اي نمونيتا كسو سمين هبل كسو سمين قفول بسا ايو قدريسي ادنكا بس الهو بيسا وحب جران ايه ادنكا حتا وال ادنكا هايتو كدان أنت هذا كليتا، ألعبتن هذا أوبا هانت هاي دكان كي جاك هلا كرتا ميك اب، دركان، كاتينكا، فرانتيكا، يا فنانة ده هنقول ميك اب، all that وحكي هلا سنت دكان كي جا نمانيتا شوب، أكا عارفتين قارك وسمي سيها كلي وبعوين، سو حرق ولي ها دار تحرق يسال بقصي سنيسا. مرك أنت أصلاً حاجة هاد برانك أيدين كيدن كسمينا والله بالله تلا يقولي جي كومنت حوم ما أنا أركن أنت أنا برا بولش ذا كجوري أنت أصلاً حواي وحى عديك تعبتون بقى هلا سصومها أنت أصلاً أيدين كأيدين كهلا thank you very much هذا أمه تسنتين دعوشة عداوتين فيديو جانو أيدين كجمع هتقلنا يا هدا يوتيوب كورسوب تي بليز سبسكرايب إنه صار لايك إنه صار سين شير جري هدي هورين ولا جوكتين بليز فيديو شير كقابو لايك نقابو and thank you for watching